أنا لله على منو بتحيد أهنا ما يرك الجمدة الوهاية الجمدة الوهاية وارو بلارن أو قياسي بقول كيلومتر وسكوريجا وسكويرا وحينا كخوان تاي سدي دي لاتن تقولو بابليشن كونال وحوي إن شاء الله لاتن كون أو قيس وين بابليشن كونال كنتي دانيرا عاد فرمبان يا كونال واحد جبت الشقلان عاد باسن يا دمير تايسات ان دغمد waxay leedahay dad bay leedahay waxay leedahay milix bay leedahay beer ay leedahay runtii intaaba waxa jira caqabado weyn oo dhalinyarta ka hor taagan inay badi wax kala soo baxaan oo ay ka shaqeeystaan waddu waxa ku filan tahay dhalinyarta degmada degan oo dhan shaqo abuurko aad baa ugu filan ان xeebta dadka ay degmada u hayaan badda ay leedahay dheerkeedu waxa weeyaan 90 km ilaa haddana ma jiro wax kaluumaysiga oo ka socda oo si active ah u socda ma jiro runtii caqabada ugu weyn ee dhalinyarada haysata waxa weeyaan ma jiraan horta marka koowaad aqoon ay u leeyihiin badi dhalinyartu ma jiraan oo ma qaabkan badda wax loogala soo baxo marka koowaad ma garanayaan marka labaad ma haystaan qalabkii ay badda wax kagala soo bixi lahaayeen ay badda kaga soo kalluumaysan lahaayeen ma haystaan marka saddexaad ma haystaan kalluunkii marka la soo saaro wixii lagu kaydinayay barafkii ma hayaan ma hayaan qaboojiyayaashii lagu kaydinayay ma hayaan marka saddexaad marka afraad ma hayaan suuqii kalluunkaasi la geynayay iyo ciddii geynaysa ganacsatadii ka iibinaysa marka badda laga soo saaro ka iibsanaysa ee suuqa geynaysa taasna ma hayaan taasna waxay u baahan tahay ganacsade iyo gaadiidkii iyo jidadkii wax nagu jiraan oo imika magaalada Hargeysa waxay u jirtaa luhaya 760 kiilomitir magaalada Buurmana waxay u jirtaa 204 kiilomitir runtii fogaanta intaa leh ayaa taasna u dhaxaysa iminka shaqsiga lugaye jooga ee u baahda maanta Buurma inuu kalluun geeyo ama Hargeysa inuu geeyo kalluun waxay ku qasbaysaa inuu u doonto Jabuuti isagoo laashkiisii faaruq yahay inuu u doonto noqonaysaa kalluun oo 120 kiilomitir shidaalkiisii uu isticmaalo laashkiisaas markuu Jabuuti tago wuxuu soo qaadanayaa barafkii isagoon sidin kalluun 120 kiilomitir waa tan mar labaad dib u soo noqonaya waa 240 kiilomitir wuu soo kalluumaysanayaa markuu soo kalluumaysa haddana mar labaad buu dib u noqonayaa oo meesha ugu dhow maanta suuq ahaan loo geyn kara kalluunkii runtii haddee dhaqaale intaa leh qof haysta oo ku talagali kara ma jirto waxay taasina sababtay markii ay awoodi waayeen dhalinyartii inay tahriibaan qaarkood oo dhuhooyacaan inay balwado qaarkood bartaan ay nolosha ka dhacaan runtii mushkilado badan ayaa naga haysa dhinaca dhalinyarta marka waxaa loo baahan yahay dhalinyartii in la siiyo toobato lagu barayo badda xataa waxaa jira kalluun noocyo kala duwan buu leeyahay maanta marka la soo saaro nooc waxaa jira barafkii baraf badan u baahan oo baahan in hoosta la mariyo iyo nooc baraf badan aan u baahnayn oo dusha la mariyo u baahan marka la istuldhigo ee kii barafka badan aan u baahnayn hoosta la mariyo isagoo ku jira qaboojiyaha xumaanaya looma laha aqoon waxaa jira daqiiqado waqti yar oo gaaban u baahan in lagu soo gaarsiiyo talaajada oo xumaanaya iyo kuwa waxaa jira waqti badan gudoonta iska dul saarnaan kara oo lagu dul kalluumaysan kara oo uu adkaysan kara inuu degdeg aan uu qays aqoon ma laha taasina waxaa jirta milixda oo kale ilaa saddex xarumood oo waaweyn oo milixda laga qodo iyo waxa jirta degmada lagu haya runtii laba meelood waqtiyadii hore iyo ugu dambeysay in wax qodaal laga sameeyo meesha magaalada lagu haya ugu dhow yaa jira ceelal la qodo oo arki doontaan ceelashaasi qof yaa dee ceel yar qoda runtii waa adeeg dhulka milixda laga qodaayo oo dhul dhoobalayay qofku ma qodi karo
بلدان هدو قضا هل عيل ما دافي كان هل كا عيل هدو قضا عيل كا بلد كيسو كما بدان كريو أفر متر اسكوريك يو هل متر او هوس مركو عيل كا سو قضا حي نقون إسان إن او سوو مدو تدو بلوالا ما سديد بلوالا سدي ملح لا شعي كودالي لحيك سديد دال بلوالا قف حيثا كوسكي وكسو بلها وكسمر لها أما نلاش يقول إسكي سميال خلا عايكا صغر يعني لقالة أو كسم ركار يعني مجر يعني ماشي وين تاسي سوينا أحيان نقان يسميال وحيرا نقان صلاة صارتا لا تنكيش لما سدن كيش أتضالا بلوضي حيو عنا أنكو في الليل يعني نقان يسا تاسينا حلو باهية ومركا كواد ورطين حرفت إن يعني لا سيو يعني أقون لأن يرتا لغا سيو يعني قاوكا الله ملح الله لصوبة حب ومركا لبعض وحلو باهية طلب كي لغو سو بحي ان لسي مركز صدحات waxaa loo baahan yahay in la in la lagala qayb qaato oo dhulki milaha xeelashii milaha soo saaray xeelal waaweyn loo qodo oo wax badan ay kala soo bixi karaan si bilaha badan ee ay milaha soo maqnaanayso soo bixitaankeed noloshoodiina halkaas wixii ka soo baxay ay dabool karaan wixii dhaqaale isticmaaleen مركز صدحات نسوقي يا نقارن سرنت ملح السوق يقول في لو لو يهو أتوقف كل صوب حافر بقوله فيش مو أي ما تعيد كي بيو يا ريك كي ما دبر عق يا ودان يا ملح دان يا وح تجا تقوشي تقوشينا مركو قاريك سلوك هاي شو وقال فريت 1 كيلومتر هي كسي فقتها الفكرة ده ويسن هاي ما هو هيك قاط لكن أول الآن بشر ما كان مشكلة هذا اللي يرتعيست واسا كاميرا aan jecelnahay in aad wax walba la qabto sida ay yarto ay uga badbaadaan dhibaatooyinkan tahriib iyo beeyo dhibaatooyinka baluudaha ay kaga ay nolosha kaga dhacayaan aad dadnaa fantiya.